barashada farsamada gacantu qiimo weyn ayay ku leedahay dunidana aynu ku umanahay waana fursad uu qofku muddo kooban ku baran karo shaqana uu ku heli karo haddaba sanad kasta xilligan iyo kale waxa jaamacadaha dalka ka qarin badasha kumanaan arday kuwaasi oo aan helin fursad shaqo oo diyaar ah oo markaas la xidhiidha culuumtii ay barteen warbixintaanani gaarka hadda wada yar waxaynu ku eegi doonaa faa'iidada ay dhalinta u leedahay farsamada gacantu iyo sida ay shaqo ugu heli karaan magacaygu waa cabdiraxmaan muumi maxamed waxaan ka mid ahay dhalinyarta somalilan ku nool kana baxay jaamacadaha dalka gaar ahaan jaamacadda alfa university kuliyadda ict-ga waxaana honorkii guud ee kuliyaddaas iyo sayniska guud ee jaamacadda markii aan jaamacadda ka qalinjabiyey waxaan go-aan ku qaatay inaan anigu iskee u shaqaysto marketka markii aan soo galay waxaa ugu badana lagu shaqaysan karaaba isweydiiyey waxaa ii soo baxday xirfadda security camerada ama cc camerada inay markaa cusbayd oo ay magaalada ku jirtay jaamacaddiina aanna loogu soo dhigin markaa dib baan meelo international iyo platform online iyo magaalada cid markaasi joogtay oo qurba joog ahayd oo xaggaa ka timid waxbaan isku geegeeyey waan bartay xirfaddaasaan ku howlgalay company baan abuuray markii dambe la yidhaahdo moment technology oo bixiya isla adeegyadii cc camerada iyo fingerprintkii iyo networkingkii iyo waxyaabihii kale software developmentkii jaamacaddaan kusoo bartay imika muddo shan sanaa waxaan ku jiraa kambanigaas weli cid umaan shaqo tegin shaqadii aan maalintii jaamacadda aan ka soo baxay bilaabay ayaan weli ku jiraa intaas oo wasaaradood baanu ka fulinay adeegyo intaas oo hay-adood baan ka fulinay baananka ugu waaweyn waddankan shaqooyin ka qabanay db wall baan ka qabanay madaaradaan ka qabanay marka taas waxay sheegaysaa qofku inuu shaqaysto iyo inuu shaqaalo noqdo aad bay u kala duwantay waayo waan garanayaa dhalinyar maalintii anigu aan halkaa waddadaa maray iyagu waddada kale maroo shaqaalo noqday de dhalinyarta taymkoodiina uu xadidan yahay dhaqaalahoodiina uu xadidan yahay meel ma tegi karaan ma fasax qaadan karaan dhaqaalahoodii sidii aniga u kobcayo uma kobcayo labadii sane ugu horreeyey iyagaa iga dhaqaalo fiicnaa kambani bay ka shaqo galeen mushahar bay qaadanayeen laakiin markii suuqaan la qabsaday dee maanta waxay bisha lagu siiyo anigu mont wenday baan ku shaqayn karaa marka faa'iidooyinka ku jira inuu qofku xirfad barto amba uu iskii isku maalgeliyo oo aanu cidna waxba ka sugin dee maanta dunidu digital bay u wareegtay waynu ognahay qofku marku suuqa yimaado maxaad qaban kartaa maxaad samayn kartaa itusoo itaabsii baa maanta ka socota waxaad moodaysaa in nolosha ay si uga soo dhammaanayso noloshii theoreticalka oo lagu odhanayo just do it wixii samee xirfad caafimaad baa taqaanaa samee xirfad waxaad taqaanaa mechanical samee raxmaan raxiim waxaan ahay magacaygu waxa weeye maxamed xasan maxamed kuna shaqeeya farsamada gacanta suuqa dhexdiisa agaarka telesomta farsamada gacantuna dee waxaan kuuli mabalada hagaajinta ayaa waxyaaba systemka soo dhex gala dee waxaan kuuli waan ku shaqeynaa mar walba farsamada gacanta dee alxamdulilah waan dee wadnaa imikadaan wadnaa shaqadana waa shaqada ugu badan dhalinyarta qabanayso dee marka ugu badan waxaan kuuli mabalada ka soo jaba qofka isku bedelka waxyaaba badan dee waxaan kuuli wax walba waa ku shaqeynaa wallaahi waxaa u leedahay waxyaaba badan ba u leedahay waayo dee nin dhalinyaro maanta waxaan kuuli waqti yar soo gala waqti yar waa lagu baran karaa waayo waxaan kuuli wax saa u sii adagba maaha dee waxaan kuuli wax adigu in yar dhaqsiya baa lagu baran karayaaba farsamadan fursadan suuqa taalla qofka hadduu maanta soo galo berinta la isagoo ku shaqaysanayaa farsamada gacantu waa shay aada u muhiima waxaan kuuli dee maanta qofkaasi ku shaqi tegi kara iyo dee lasoo dhexgeli karayo weeye dee systemka ugu fudud weeye imika la heli karayona waxaan kuuli qofkani ku baran karayana dad badan oo kusoo marayaano waxaan kuuli alla barayo daad baraysaan kuna shaqaysanayaana way jiraan way dhalinyaro badan waxaa jirta sanad walba ka kala jibsa jaamacadaha dalka haddana shaqala-aan ah iyaga maxaad usoo jeedinaysaa waayo dhalinyarta waxaa loo soo jeedinayaa horta dee mar walba waxaan kuuli nin walba gacantiisa iyo farsamadiisa ayaa u haysa dee waxaan kuuli maanta waxaan kuleeyahay dee gacantaada waxay kuu goyso ayaa waxaan kuuli mar walba shaqadaada kuu qabanaysa aqoontaada ha iskuulkaad ka soo baxayso dee waxaan kuuli waxay kaaga dee qarinaysaa ma jirto iskuulkaaga adigoo dhiganaya ayaad farsamadaadan dhan dhigan karaysaa dee waxaan kuuli waxay kaa celin kartaana ma jirto xirfaday baran karaan maanta farsamada gacantu waa moobilada kamuutarada adigu cc camerada waxyaaba badanna waxaan kuuli maanta la qabanaya way jiraan dhalinyartu dee waxaan kuuli day isku amigooda waxaan kuuli kor u qaadi karayaa dhallinta barata farsamada laga qabto gacantu waxay inta badan ka fursad badan yihiin marka la eego dhanka shaqada kuwa aan iyagu baran wax xirfada waa maxamed xudayfi
warbaahinta qaranka Soomaaliland hadaba sanad kasta xilligan iyo kale waxa jaamacadaha dalka ka qarin badasha kumanaan arday kuwaasi waan helin fursad shaqo oo diyaar ah oo markaas la xiriirta culumti ay barteen warbixintan aniga gaarka hadda wadiyo waxaanu ku eegi doonaa